taliska ciidamada dawladda Soomaaliya ee gobolka shabeellada hoose ayaa waxaa faahfaahin ay ka bixiyeen dagaal habeenkii xalay. ciidamada dawladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ku dhaxmaray degmada Afgooye ee gobolka shabeellada hoose kadib markii ciidamada Al-Shabaab halkaas ay weerar ku soo qaadeen. Cabdirsaaq Aadan Quslaye ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya. dagaal xoogana u dhexeeyey ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha degmada Afgooye iyo xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu ku dhex maray afaafka hore ee laga soo galo degmadaasi. Dagaalka ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala dhex gaaray labada dhinac. Dhinaca dowladda ayaa dagaalkaasi waxaa kaga geeriyooday sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Caanood. Ciidamada saraakiisha ciidamada degmadaasi ay soo bandhigeen meyd ay ku sheegeen in uu ahaa taliye ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalka waxaa ku dhaawacmay gudoomiye ku-xigeenka degmada Afgooye dhinaca arrimaha bulshada Cabdulaahi Toogane. taliyaha qaybta booliiska gobolka shabeellada hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkaasi. waxaad u jeedaan nimanka yiraahda ama idaacadahan ka maqlaynay Afgooye xalay muddo kooban kooda ay ahayd Al-Shabaab la wareegtay, muddo kooban gacan ku-heyntiisii la wareegtay, waxyaalahaas ay macnaha idaacadba qaar ay faafiyeen. haddu waad maxaa markaatadan kaga dhigaynaa nin meel qabsaday inuu meydkiisa ka tegeyna? waxaad u jeedaan Afgooye ma qabsanan mana qabsan doonaan. asharka loo dhigay ay aheeday kan waa kii maxay aheeday saddexaad maya mise afaraadba oo meydkooda ay ka cararaayeen. Afgooye ma qabsan karaan, ciidan isku filan baa joogo, mana soo aadi karaan. haddaa isku soo dayaana madlamadka sii darana loo dhigay asharka. Gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim Ibraahim iyo gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa u mahad celiyey dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay dagaalkii xalay ay la galeen xarakada Al-Shabaab. weerar degmada wax ka faa'iiday ma jiraan. waataa meedadkoodii meelaha yaalaan, dhaawacyadoodii kuwa kalena wajooyinka yaalaan. insha allah biidnillaahi alkariim, mar walbana sidaana u dambeyn doonta. maamulka koonfur galbeedna had iyo jeer wuxuu diyaar u yahay difaaca deegaanada oo ka arrimiyo. kooxaha nabadjidkan waxaan u sheegaynaa inaysan fursad u heli doonin inay dib u hantaan ama dib ula wareegaan deegaanada koonfur galbeed. degmada Afgooye jeedeen inay difaacaan runtii shacabkooda, walaalahooda difaacaan, shahiidka ay ku shahiideen waa lagu tacsiyeynayaa. midda labaad waan ugu hambalyeynayaa guusha weyn ay ka gaareen nabadiidka runtii wax hadaf ah oo bulshada wax u taraayaana lahayn, marka laga reebo inuu maaragtay ungiyaamiyo, colaadiyo, diilo oo uu caburiyo marka laga reebo. waan u hambalyeynayaa si guud ahaana mar labaad mar saddexaadba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska garmadka daraawiishta qaybahooda kala duwan nabad sugidda iyo taliyaasho oo runtii hab dhiirinaana oo habaysan oo dowladaysan oo wadaniyadeysan oo islaamnimo ay. Cabdirasaaq Aadan Quslaye, Kalsan TV, degmada Afgooye, gobolka shabeellada hoose.